inagana caroos baa lagu leeyahay soddon kun oo dollar bay ku bixiyeen caroos, soddon kun oo dollar bugbac. Fanaaniin baa loo yeedhi, fanaaniin maxaa ka dambeeya? Laba reerka bugbac iyo macsiyo lagu dhiso laba bilood ma gaadhaan, way kala duulaan, ilaahay wuu kala qaadaa markiiba. Laana marka hore macsiya lagu dhisay, diin iyo alla kacabsi laguma dhisay, israaf baa lagu dhisay, baatil baa asaas looga dhigay. Muslimku war muslimku dhaqaalihiisa xor umaa, tijaaradaada xor uma tihid, waa inaad xataa cilmi albayci washaraac, cilmi albayci washaraac culummada kaale iyo weydii. Cusmaan cumar bnu khataab suuqa madiine intuu galuu odhan jiray, laa yabic fii suuqinaa haadaa ilaa man tafaqaha diin, waryaada suuqayaga nin wax ku iibin karaa ma jira buu cumar odhan jiray, ilaa nin masjiidka nebiga intuu tegay cilm albayci waalsharaac culummada ka soo bartay mooyaane. Innagana maanta cid walba ganacsi bay bilowdo, jhayn iyo taylaan baa laga wada duulay, habrihii baa socdo kula jhaynbajhaynaa u socotaa, xaggeen u soconnaa? War muumin waxaa la doonayaa inaad noqoto muumin labada indhood ee kugu taalla, ilaa adduyadaada ku eego, ilaa aakhiradaada ku eego. Aakhiradaada iyo ina adduyada ku seejin, adduyadani waa in yar waxaan joogaynaa, in yar walaalayaal, intaa yar een joogno, ilaahay aan kaga baqno, oo diin ha ka qaadanno, oo diinteenna ha baranno, oo diinteenna ha ka shaqayno. Oo zaman adag baa lagu jiraa, zamankeen lagu jiraa. Almutamasiku bidiinihi kalqaabidi cala aljabra buu nebigu yidhi. Waa zaman uu nebi maxamed sii sheegay kun iyo afar boqol oo sano ka hor, ninka diinta maalinta idhahda waan xajisan, waxa uu ka dhignaan doonaa nin dhamac loo dhibay buu rasuulku yidhi. Bulshadaad ku nooshahay maanta eeg, waa mujtamac khayrkoogu yaraaday, sharku batay. Meeshaad u baxdaba ishaadu waxay ku dhacaysaa, ma waxa ilaahay ka farxiya, mise waxa ilaahay ka cadhaysiya? Mujtamac waa mujtamac. Qofku hadduu yidhahda maanta sunnaha nebiga ku faraaday, way adkaanaysaa inuu qabsado, ilaahay u dhib yareeya mooyaane. Marka zaman adag baan ku jirnaa, waxaan kaga badbaadaynaa waa maxay? Rujuuc ila diin, inaan diinteenna usoo noqonno, oo dadaalka diinta ay culammadu mar walba inoogu baaqayaan, ee masaajidda laga naadinaayo, ee maraakista laga naadinaayo, ee madaarista laga naadinaayo, ee ijtimaacyada loo qabanayo, ummadda loo fikirayo, war dadaalka diineeda maanta caalamka ka socdaa la rabaa caamadeennu inay culammada intay garab joogsato aan meel keliya u wada jeesano.